shirkadda asli maydi ayaa maanta waxay dekedda magaalada berbera ay ka dhoofisay 100,000 oo tan oo beeya. Shirkadda asli maydi ayaa waxay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee dalka ka dhoofiya beenyada. Mas-uuliyiin ka socda shirkadda asli maydi iyo wasaaradda ganacsiga ee gobolka saaxil ayaa waxay soo kormeereen halka laga rarayo beenyadaasi. Maxamed ismaaciil axmed iyo naaleeye axmed jaamac oo ka mid ah saraakiisha sare ee shirkadda asli maydi ayaa waxay ka warbixiyeen beenyadani ay maanta ka dhoofinayaan dekedda magaalada Berbera. Geesta kalena waxay dhaliilo xooggan u soo jeediyeen wasaaradda deegaanka ee Soomaaliland, taasi oo ay sheegeen inay ka xanib 200,000 oo beenyaa, taasi oo ku xanibtay magaalada Burco, kadibna dib loogu celiyey bakhaaradii shirkaddaasi, isla markaasina uu ka tegay markabkii qaadi lahaa beenyadaasi. Halkan waa dekeddii magaalada Berbera, waxaanu ka raraynaa beenyadaasoo ah aa ogtihiin faa'iidada dan ee laga helo haddii cashuur noqoto iyo hadday noqoto wax soo saarka dalka, hadday noqoto shaqa abuurka shaqaalaha, waa aragtaa murugmaalkii beeyada. Waxaanu raraynay beeyadii 100,000 oo tan, baan maanta halkan laga rarayay 200,000 oo tan oo kale oo iyana soo guuri lahaa. Way xanimeen, waxay ku xanimeen Burco, waxaana xanibtay wasaaradda deegaanka, ilaa haddana way xanimen yihiin. Intana Ilaahay wuxuu u bixiyey labadii wasiir oo safar ku jira, safar shaqo ku jira, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka maaliyadda ayaa kontroolka Burco kula kulmay, iyaga ka soo daayay. Aad iyo aad baan ugaga mahadcelinaynaa wanaagga ay qabteen, laakiin waxaan halkan ka cambaaraynaynaa wasaaradda deegaanka oo had iyo habeen shaqadii iyo wax soo saarkii dalka loo waday iyo horumarkii hortaagan, oo aan ogolayn oo cashuur meel allaale meel ay tacriifadoodu ku taallo aan lahayn ay leedahay waa laga qaadaya beenyada. Mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga ee gobolka saaxil iyaga ismaa waaxda beenyada ee wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen shirkadda asli maydi. Noogaha ufti ballaaran oo ka socda wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha, waxaanu joognaa dekedda Berbera, waxaa guureysa beenyadii, waxaanu kormeerinaa ama jeegan ku nahay tayada iyo kwaalitiga iyo tirada sugan ee guuraysa maanta. Annaga oo jecel markasta ay guuraysana inaanu goobjoog ahayno, hubinno, isla saxno si xalaala. Shirkadda asli maydi oo maanta halkan ka dhoofinaysa biyo 100,000 oo ama 100,000 oo muxuu ahay biyada, runtii waxa weeyaan in ka dowlad ahaan dowladdu sideedaba waxay dhiirigelinaysaa ganacsiga, weliba ganacsiga inaga naga baxay ee sportka ama kaynu dhoofinayno, waayo mar walba waxay noo soo degayay, waxaynu dhoofinaynaa waa inuu badnaado si lacag adag markaa dalka ay u soo xarooto. Haddii kale markasta inuu wax dhoofintaynu badnaataba waxay lacag badan bay naga baxaysaa. Marka runtii shirkadani waa tusaale, waxay u tahay shirkadaha kale ee runtii reer Soomaaliland, waana ganacsiga labaad marka laga yimaado xoolaha. Marka runtii waan ku ammaanayaa shirkadaha kalena waxaa leeyahay ku dayda shirkadda asli maydi. Nidaamka iyo sida aan u wadno hawsha iyo fududeynta in xoolahan dhoofiya si fiican oo hufan baan ku daalay garayna. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka beeraha, waxaan ka shaqeeyo kale inay dhiirigelin sameeyaan oo saa ninkan u tabacdo kale. Qaar ka mid ah darawallada gaadiidka ayaa sheegay in ay ka xun yihiin ku joojisay 200,000 ee tan ee beenyada ee ka dhoofi lahaa dekedda magaalada Berbera. Halkan waxaa ka cadaynaya beenyada asli maydi aan iminka rabayno inaanu soo qaadnay habeen hore, goor fiidan aan raray, intaana aan ku xanibnayn Burco, una xanibnayn wasaaradda deegaanka qaybta dhirta iyo daaqa oo na haysatay ilaa shalay na haysatay oo gobolku noogu dhacay kontroolka Burco iyadoona haysata, weliba ciidana amar ku siisay inay naga xaso xerada na geyso. Annaga lafteeda habsan badan baa nagu dhacay, dee laba habeen iyo laba maalmood wayna saareed, intaantaasan u xanimnay. Markabkii hore alaabta raali ahayd uu ka tegay ayaa la yidhi, ka dambe waxaan ahay muruqmaalka dekedda Berbera eeda sporta ee khaasatan ka shaqeeya beenyada asli maydi. Waxaan leeyahay wasaaradda deegaanka laba ishay tu xanimnayd shaqada istaan been oo hadda la dhalinyarada gobolka saax ee tu xilmiday istabta. Waxaan leeyahay wasaaradda deegaanka iyo horumarta arintaa taamin furay, waxaan taa furaynay horumarta ummada iyo shaqo abuurta inay ta shaqeeyaan. Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badcas, magaalada Berbera.